guri qabale la yidhi waa guriyo Soomaaliyeed xitaa marna kama maqlaysi dadka guriyahaas waa guriyo Soomaaliyeed ya qabale beet baa la yidhi ya qabale beet waxay ka dhigatay waa aqal qabale maaha aqal qabale wuxuu noqonayaa marka central government ee budget u furto ee budget ka lagu dhiso iyo la oran kara guriyahan waa guriyo shacab Soomaaliyeed laga qaatay hatta waxa la yiraa ya arabi beet waxa la doonayaa taariikhda guriyaha in la baabiyo ya arabi beet maaha guriyo arbeed yani gurba arbeed maaha waa guriyo Soomaaliyeed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa ibraahim darbare faarax waxaan ku dhashay diridhaba taariikh yar oo diridhaba inaan idinka warabaan rabaa khaasatan reer jabuuti iyo reer soomaaliland hargeysa buurama everywhere iyo soomaaliweynba khaasatan jigjiga sheekadan way ka dhargsan tahay horta qof soomaali oo dhibaatadani ka soo gaarin ma jirto dhulka aan ka soo jeedo weli ma maqasheen in guri eminka diridhaba guryaha ka dhisan waa guryo Soomaaliyeed boqolkiiba 90 aqalladu waa aqallo Soomaaliyeed waxaa la yidhi aqalladaas xoog baa lagaga qaatay dowladdii hore ee Mongisto ayaa xoog kaga qaatay ummadda Soomaaliyeed because Soomaalida maadaama ay adag u arkaan guryahaas okay dowladdu xoog bay ku qaadatay hal qof oo xildhibaan Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Ethiopia ama diraba ha ku dhasho ba jigjiga everywhere ha ku dhasho kuwa federationka ku jira xilligii malas ilaa hadda hal qof kama arkaysid war guryahayaga iyo hantidayada ee markii xoog la laga qaatay in la noo soo celiyo yaa rabnaa cid siday ma jirto because waa dad la gumaysanaya waa dad aan hadli karaynin soomaalida Ethiopia haddaad maqashid waa dad gumaysi ku hoos jira anigaygan waa dad gumaysi ku hoos jira aniga kula hadlayaa ee Soomaaliyeed weliba sheekadan way kugu cusub tahay guri aabbaha uu leeyahay ee aabbaha kaaga tegay ee xoog lagu qaatay adoo arkaya guryahaas la galaayo lagu noolaanayo oo lagu daldalaayo oo dukaan laga furanayo oo bakhaar laga furanayo oo super cafe laga furanayo restaurant la yaani sida gurigoogo kale boqolkiiba 90 hadda guryaha diraba ka dhisan ee la qaatay ee guri qabale la yidhi waa guryo Soomaaliyeed hatta marna kama maqlaysi dadka guryahaas waa guryo Soomaaliyeed ya qabale beet baa la yidhi ya qabale beet waxay ka dhigatay waa aqal qabale maaha aqal qabale wuxuu noqonayaa marka central government ee budget u furto ee budget ka lagu dhiso iyo la oran kara guryahan waa guryo shacab Soomaaliyeed laga qaatay xitaa waxaa la yiraa ya arabi beet waxaa la doonayaa taariikhda guryaha in la baabiyo ya arabi beet maaha guriyo arbeed yani gurba arbeed maaha waa guriyo Soomaaliyeed bal qofka Soomaaliga la hadlaya weli dhacdadan la kulmin yaa maxaad sameyn lahayd only this question maxaad sameyn lahayd aqalkaaga adoo arkaya lagu noolaanaya aanad hadli karin ya Mongisto beet loo baa lagu oranaya waa guriyo dowladeed maxaad sameyn lahayd ishe sidayda unbaad u aamusi you can't do nothing waa guryahaagii hadda dowladdu haysato ay cashuur ka gurto kolka khaasatan Soomaaliland Ethiopia ha soo dhaweysanina haddii aad Ethiopia soo dhaweysataan qaabka annaga loo duliyeystay ayaa laydiin duliyeysan wallaahi wasumma wallaahi waa ayaminka gobonnimo mooye gumaysigu wuxuu ka dhigan yahay maadaran gumaysiga adduunka waxa ugu daran gumaysiga Ethiopia wuxuu xoolahaaga aanad ka hadli karin oo meel aad gashay xitaa ka aanad haysanin oo guryahaaga intoo la qaato dad kale la siiyo waa kumanaan kun oo guri hal guri maa waa kumanaan kun oo guri marka Ethiopian maqlayeen Soomaaliland dadka qaarkood oo aqli lahayn oo Ethiopia soo dhaweysina hantidiinii
xoolihiina bilaash baad ku waayeysin, dhibaataa idin soo gaadhi. Itoobiya wax la soo dhaweysta maaha, Itoobiya waa guumaysato, Itoobiya dhib bay idin geysan. Innagii baa dhib ku sugan oo dhib ku hoos jirna, ilaa xildhibaanka Soomaaliyeed uu hadli kareenin. Waxaad moodaysaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay shirkad u shaqeeyaan, because qof shirkad ka shaqeeyo amar buu qaataa, because ninka shirkadda leh amarkiisaad ugu shaqeynaysaa, waayo isagaa iska leh. Soomaalida Itoobiya qaran uma shaqeeyaan, waa dad la guumaysto, waa dad siday iyagu doonaan abxaartu ay doonayso ay u hogaamiso weyn. Marka inta iminka idiin dhow dhowdahay, Itoobiya fadlan ha la soo dhaweyn. Soomaali baa tihiin wadahadla, arrinka wadahadal ku dhammeeya. Itoobiya inay idiga faa'iidaysan. Itoobiya kheyr iyo xijaabo ma leh. Haddeer kheyr leedahay, aniga iyo kheyr ii lahaa lahayd. Hadday kheyr leedahay, kumanaanka kuna Itoobiyaankay kheyr u lahaa lahayd. Dad ma dad la soo dhaweystaan weydeen, war dowladda Itoobiya in la soo dhaweysan? Shacabow, shacabow, annagii baa gurigeenni ku waynay, annagii baa hantideenni ku weynay, annagii baa ku ballanballay. Anigu af xabashi ku hadlaya, af oromo ku hadlaya, af walba Itoobiyaan asal ano ah, yal haddana xaqaygii kala ahay, because waa Soomaalinimo. Message-kaygan ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, dowladda federaalka ee Itoobiya waa inay guryahayaga lanoo soo celiyo. Xitaa urur ma leh, urur guryahan ka hadla xitaa ma leh. Cidladaa unbay ka ooyaan, because waa dad masaakiin oo awood loo sheegtaanu nahay. Alxaasil waasil, dowladda federaalka ee Itoobiya inay guryahayaga Soomaaliyeed lanoo soo celiyaa rabaa. Inay maligtan iyo malikow la federaal government yatawarasa biitoj yaalamilum ya hizbi biit silohona ya Soomaali biit silohona katawarasa baachow akaal biit limmalas laachow no tiyaaki la federal government biitachin nimmalas bamato zatana yataganabbaw biit dredawa biit ya Soomaali biit no ihe maanum yammiyaak no የቀበሌ ቤት የሚባል የለም። የሶማሌ ቤት ነው። ለሶማሌ ቤቶቻቸው ይመለስ፣ ቤቶቻችን ይመለስልን።